كرونا اكسان داو ديال هالكنو دونا تواني فوكوس الواد برامج كوبان وانوغا هالي دونو حالدو لحريرا ديگانك انتا بادن برامج دان هالكن كوسو قدبينو كاقاما هادالو ورار كان لحريرا ديگانك وديگانكا سومالي دي ودن كيثوبيا سببتا اوغو انا وحا اي تهي انتا بادن سومالي دو وحا اي كومي دي سنيهين مباجرابا سداسي درتاد انتا بادن كوما مشغولو وحيابها اياغا دحدو داس ان معارضة قولة ايضين ايا وحاس واح معنى وبدن مسو كرين ايسو حدي دليل قوف لسو جيديانا معنى هادو منو قونا ايسو قوف كاس ان دليشي سلافيريو قوف كونو سان دليش الهين كورسيقا دليشو تهاي انتا بدن حالاقا يابا ان وحيابا كالتون ميشابو اولين لغو مشغولة سيداسي درتاد ايان انتا بدن isoogu dayna in wararka kale ee wadanka Ethiopian uga hadalo qodob kale oo aan iyadana deegaanka dhaxdiisa aanan inta badan uga hadlin waxaabaha deegaanka ka dhax jira bulshadu in kale oo ku baraarujisa ayaa la helaya wax dhibaato ah oo dhibaato way leedahay in lagu tagrifalo dadka xuquuqdoodii iyo wixii umadu ay lahayd laakiin hadana waxa ka weyn oo anaga nagala weyn inaan dadka u iftiimino waxa dhinaca federaalka ka jira iyo sida xaaladda guud ee Ethiopia ay tahay bedelkii aan gudaha waxa ka jira oo in badan ay ka hadlaan dadkuna wax badan ay ka ogyihiin inta badan luqadoodii ay ku soo baxayso laga yaabo in ay xogogaal u yihiin inteeda badan sidaas darteed ayaan aan inta badan uga hadal barnaamijkan laakiin waxaan doonaynaa inaan ku baraarujino sida aad la wada socoteen dhawaan waa kii isbeddel ku dhacay lana kala diray ciidamadii deegaanada ee waddanka Ethiopia ciidamadaas la kala diray dhaqan gelintii waxa bilaabay dawladda deegaanka Soomaalida oo noqday dawladda deegaankii ugu horeeyay ee dhaqan geliya in la kala diray ciidamadaas kadib markii qaar ka mid ah saraakiishii booliska loo magacaabay oo uu ka mid yahay taliyaha ciidankaasi ama ciidanka gaarka ee deegaanka uu ka mid yahay sidoo kale tan xogo kala duwan oo helay masuuliyiin aan la hadalay saraakiil ciidamadii oo la hadalay intaba waxaan ognahay in ay ciidan badani hadda ay shaqooyinkii ka bixeen kuwa booliska ku biireen kuwa kale tan ay qorsho nololeed iyo la daala dhaca xaaladaha cusub raadinayaan hadaba dadku waxa kale oo aysan laga yaabo inaysan ogeyn waxaa jirta qoraallo kala duwan oo warbaahinta waddanka Ethiopia ay qortay iyo maqaalad lagaga hadlay in proposalka in ciidamadan la kala diro cidii koobaad ee lahayd inay deegaanka Soomaalida tahay oo madaxda deegaanku ay ahaayeen dadkii ugu horeeyay proposalkan gudbiyay in ciidankaasi la kala diro iyaga ayaa la rabaa inay xaqiijiyaan arintaas iyada ah inay iyagu lahaayeen maqaaladkaas ay ka jawaabaan laakiin in warbixinno kala duwan oo xitaa qaar kood la sheegay wareysiyo iyo su'aalo madaxda qaar kood la weydiyay waxa ku cad in ay iyagu lahaayeen proposalki ugu horeeyay ee la soo gudbiyay ciidanka hal kala dira waxa marka arintii iyada ahayd oo markii hore dad badan ay lahaayeen ma dhici karto ay dadka qaar kood hadda leeyeen waxa badayn oo ah inay fuliyaashi ugu horeeyay noqdeen laakiin arinta la yaab kale ayaa waxay tahay in madaxda deegaanku wali ay ku cilcelinayso in ciidankii aan la kala dirin hore ayaan uga hadalay barnaamijyadaas halkan idin ku soo gudbinay in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed in la kala diray uu sheego taliyaha ciidamada Burhanu Juma uu sheego taliye ku xigeenka ciidamada uu sheego amhaar ay u dagaalamayso ciidankii baa la kala dirayaa madaxda kala duwan ee waddanka Ethiopia sheegto wasaaradda gaashaandhigu arinta ay cadeeyso haddana wali madaxda deegaanku markii ay shir jaraa'id iyo wixii ka hadlayaan ay ku cilcelinayaan lama kala dirin ciidankii ereygaasi wali waa uu socdaa kulli dadka ayaan u dhaafaynaa in la kala diray ciidankii iyo inay wax fahmeen dadka in badan oo kamidi way fahansan yihiin xaaladda iyo siyaasadda iyo sida ay u socoto waxaan la soconaa inay sidoo kale to fahmayaan luqadaha kala duwan ee waddanka Ethiopia wax ku soo baxaan ama barnaamijyada iyo wararka xaaladda la xiriira ay ku soo baxayeen hadaba adiga ayay ku taalaa sida aad u arkayso haddii dawladdi federaalka ee madaxdi ugu sareysay waliba ciidamada ila ra'iisul wasaarihi ila madaxdi ciidamadu ay dhahayaan waa la kala diray ciidankii deegaanada qaar koodna kaba dagaalamayaan kala dirista ciidankaas ama madaxda deegaanka Soomaalida lagu eedeynayo in ay yihiin kuwii proposalkii ugu horeeyay geeyay
حدنا أي فلويين أما النقدين مامولكي وغوريه بروبوسل كاس فلويه إيا كالدرستا عيدا مادا حدنا أي ليهين لما كالدرين عيدا مادي لما كالدريو وإسويدين إيارين أطالة دادكا ديغانكا سيدا إيهو واركايا إنتا سوحادر لكالدر عيدا كي لكن محاقر شاء حينها ديغانكا سومالي دا مصطفى محمد عمر و هذا اللي وحوي شيء لبعض الرماد وأد مهم وها لكن أنا كذا بيان سياسيا لو بهنية قلبك كباد وحوها إن لو بهنية سياسيا أنت سومالي ده أودن كإثيوبيا إن أي سياسة إثيوبيا هير فدرال أولف الجلان سيد سياسيا أنت سومالي ده كينيا أي سياسة أودن كاس أولف الجلان أمد لجلا أي سياسيا أنت ديجانك لون بهن ينو مدحونو انتو كهر قادة يساقو دادكا اني سياسة دا لفل قلان لفل قلي دي سياسة دا وح بادن ايه كعاوين لهايد كراستو دي كوسي جوغي لهايين صاحيبا بادن بيالان لهايين دادكا ايه ديگانكا ايه بدبادي لها وح بادن باقابسومي له انتو يساقو كهر قادة سياسي انتا ارين تاسين اكاشا قيان واح واناكسن ويه واحد الاد واناكسن مدحوينة هذا الكاس قلبك كلاتا ايو مدحوينو شاقي وحوها ان عيدا مدني ay noqon doonaan kuwa qayb ka noqda federaalka ee police federaalka militaryga iyo sidoo kale to ciidamada booliska deegaanka sida la wada socdo ciidanka booliska ee deegaanku waa tira kooban police buuna deegaanku hore u lahaa iyo maleeshiyaadiya kale to ciidanka new police oo dhanba police noqonaya wax macquul ma aha oo cidna taas iyada dastuuriyan markii Ethiopia dastuurkeeda la fiiriyo tirada deegaanada booliska loo ogol yahay waa tira la wada yaqaano horey wuuna deegaanku u lahaa ciidanka booliska oo tiradaas ama dhan ama ku dhaw dad yar oo kooban ba marka iyo saraakiil iyo xubno kooban ba ka heli kara shaqo ama booliska ka mid noqon kara waxa uu sheegay madaxweynuhu bedelki ciidankan gaarka aha in loo baahan yahay in military qayb laga noqdo federaalka booliskiisa qayb laga noqdo police federal وحاصرنا إن لغو بيرو إيادنا وارهن في عن لكن إياغا عيال ربا إن أي داد كي كوهر قادان وسياسة دي إياغا جوغا إنتي قرشيهي إيا أجندياشي نو عاسا لي مادان إن كشاقيان عارهن تاس إياغا عيال إيادنا لغا فرديا داد كا قار ويكورد ليلة يان هذا لادا نو عاسا إيو وحيابها دولة ديغان كاما حكومة دا لكن دليشا إياغونا إني وحتوسين إنتي أقاتان ay hawshi halkaas ka sii wadan laakiin inta badan ma dhacdo qofka maryoolay ee siyaasigii waxa uu arkaa hadii mucaaradku ay wax ka sheegan kursigan uu buduulaan ku yahay kan mucaaradkeena inta badan marku wax sheegayo si mucaaradnima wax uma sheegay si duulaana ayuu wax u sheegaa xitaa la gaaro in shakhsiga kursiga ku fadhiya isaga shakhsiyan wax looga sheego shakhsiga kursiga ku fadhiya xaq loogu male marnay in isaga wax laga sheego laakiin kursiga in la dhaliilo ayaa xaq loogu leeyahay kursiga dadku ka dhaxeeya waa in la dhaliila qofka ku fadhiyana kama xanaaqi karo kursiga haduu ka xanaaqo dhaliisha uu diidi kursiga haysaga kaco ilaa dhaliisha kursiga ku socota haduu isagu gurigiisa joogo cidna ma soo raadsateen inta marka la doono in la isla fahmo waa midaas iyada ah inta la dooni in la wada garto kadibna meel looga dhaqaaqo waa midaas iyada mucaarad iyo muhaafid marka intii ay iskaalmeystaan hadii ay doonayaan Ethiopia wax la qaybsanayaan hadalada madaxweynaha deegaanka uu sheegay in ay doonayaan inay ka dhabeeyaan waa in ay horta iyagu intay dib isugu noqdaan war maxay naga khaldan ay dhahan deegaankooda iyo dadkooda sidaas ayay ku difaaci karaan laakiin sidaan horay barnaamijkii kan ku horeeyay ugu sheegnay hadii Facebook qoraal lagu soo qoray in laga jawaabayo degmo kamida degmooyinka xuduudaha ku taalo oo weerar uu dhowr bilood ku socdo iyo dagaal aan laga hadlaynin taas micnaheedu dadka iyo wax garadka ayaan u deeyneynaa waxa ay tahay micnaheedu dagaal baa kugu socda deegaanadaadii baa la weeraraya degmooyin gudaha deegaankaaga kamid ah lagu dagaalamaya kama hadlaysid qof baa wuxuu soo qoray madaxda deegaanka maxay arrinta uga hadlilaada qofkii baad u jawaabaysa hadda intaas oo bilood arrintii socotay dhibaatada ahayd ee lagu dhimanayo lagu dhaawacmayo dhulka lagu qaadanayo kamaadan hadlayn waa caqabadka maryoole haysta ayay qayb ka tahay
tusaalahan markaan hadda fiirino waxyaabihii ugu dambeeyay oo kaleeto ee waxaan aragnay oo marar kala duwan soo laabatay arinta la xiriirta ee xuduudaha cid kasta oo ka hadasha dhinaca dadka shacabka ah ama siyaasiinta kale taba waa dambiil qofka hadduu arintii ka hadlo kii loogu tala galay inuu ka hadlana kama hadlayo kii ka hadlayna waa dambiil marka waa arin iyada lafteeda inaan loo dayma laanin u baahan dadka qaar waxay sheegeen madaxda deegaanka waxay ugu cilcelinayaan erayga lama kala deerin ciidamada in ay jirto cabsi ah in ay dadku kacaan in ay ka baqayaan dadku ma aysan kaceen sida saxda ee xaqiiqada ee jirta hadii intii wax loogu sheego la jiheeyo ma aysan kaceen sida ay qabaan dad badan oo xukuumadda ku dhaliilaya arintaasiyada ciidankii deegaanku waxa uu u baahan yahay dhalinyaro soo shaqeysay oo wax badan deegaanka iyo dadka u soo qabatay in ay daryeelkooda iyo wixii ay mudnaayeen meel walba ka helaan madaxweynaha waxaa looga baahan yahay koorsooyin luuqaduhu ugu horeeyaan intii dhalinyarada loo diro in lagu diro ciidamadan uu ka hadlayo ee federaalka iyo militariga waxyaabahaasi oo dhan marka waa wax loo baahan yahay in wax laga qabto layskana kaashado waa mahadsantihiin tan iyo kulanti dambe.